kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka waa habeen ay salaase soo gelayso tobanka bisha lixaad ee juun labada kun afar iyo labaatanka qodobada aada daawan doontaan waxaa ka mid ah washington oo doonayso inay heshiis gaar ah la gasho xamaas haddii ay fashilmaan wadahadallada iminka miis ka saaran heshiiskan muxuu noqon doonaa wararkii uu ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa diyaarado daabulayo meydadka iyo dhaawacyada ciidanka rafax oo saacadihii lasoo dhaafay lagu arkayey rafax dagaal xoog leh iyo howlgal culus oo ay sameeyeen dhaqdhaqaaqi iskacaabinta ee falastiiniyiinta ayaa daawan doontaan waxaa intaasi raacayaa kulankii blinken iyo madaxweyne cabdulfataax al siisi ku dhexmaray magaalada qaahira waxbihii ka soo baxay igusoo biro asxaabteena kamid noqo subscribe tsr haddii aada igu cusub tahay horey haddii aada ila joogtana ooaada mahadsantahay muuqaalka aada daawanayso ligta ke ilaabin aan ku bilaabo warar ka baxsan marinka qasa iyo dagaalada halkaasi ka soconaya n warbaahinta dalka ruushka gaar ahaan wargees layihaahdo vedomosti oo soo xiganayo -ay ilo ayaa wuxuu sheegaya amauu warinayaa in madaxweynaha ruushka valadimir putin la filayo inuu booqasho ku tago rwqoi tisbuucanugu soo wajaa safiirka ruushka ee dalka kuuriyada waqooyi alexander metsegora ayaa xaqiijiyey una xaqiijiyay wargeyska in puutiin uu ka caga dhigan doono magaalada pioyang oo caasimadu ah dalka kuuriyada waqooyi islamarkaana ay e, socdaan diyaar garow xoog leh oo lagu soo dhoweynayo wargeyska wuxuu intaasi ku darayaa in buutiin sidoo kale la filayo inuu booqdo vietnam kadib marka uu kasoo laabto kuuriyada waqooyi xusuusnow nbishii sebtember ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong-un wuxuu booqasho ku tagay magaalada moscow ee dalka ruushka xiligaasna wuxuu la kulmay madaxweyne putin sidoo kale waxaa n booqasho uu ku tagay mise lasoo tusiyey qaar ka midah xarumaha nwcleerk xarumaha gantaalada iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ruush ka sameeyaan putin gaawuxuu xilligaasi ballan qaaday inuu kala shaqeyn doono kuuriyada waqooyi hagaajinta iyo sara uqaadida hubka kuuriyada waqooyi ay sameystaan wargeyskan vidomosti wuxuu leeyahay putin waxaa laga yaabaa isaga iyo kim inay ka wada hadlaan sidii muwaadiniin u dhalatay kuuriyada waqooyi ay u tegi lahaayeen dalka ruushka ruushka waxaa hadda ka jirtaa shaqaale la-aan kadib markii dhalinyaro fara badan ay dalka isaga carareen sababa la xiriira in lagu daro ciidanka militariga si ay qeyb uga noqdaan dagaalka ukraine kasoconayo iyo baqdin kale oo ay ka qabeen dagaalka labada sano kudhabaad ka soconayo ukrain ama dhexeey ukrain iyo ruushka waa hagaag n xusuusnow ruushka iyo ukrain waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo aad u wanaagsan waxaan ka hadlayaa ruushka iyo kuuriyada waqooyi saaxiibtinimo aad u fiican iyadoo maraykanka iyo dowlado kaleba ay ku eedeynayeen n kuuriyada waqooyi inay gantaal la siinayso ruushka si uu ugu isticmaalo dagaalka ukrain ka soconayo waa hagaag n markana arrimaha kase iyo akhbaaraadkaas aan usoo jeysano wararka iminka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha maraykanka jo bidan maamulkiisa uu doonayo in uu heshiis qarsoodi ah la galo dharhaqaaq iska cabinta ee falastiiniyiinta ah iyada oo loo sii marayo qadar micnaha qadar ee noqon doonto dhadhaxaadiye si loo soo daayo shan ka mid ah muwaadiniinta amerikaanka oo ay gacanta ku hayaan dhahaqaaqa xamaas waa haddii ay fashilmaan aaiminamis ka warbaahinta n b c la yihaahdo a fadhigeeda mareykanka yahay oo soo xiganayso ilo american ah waxay sheegayaan in maamulka bidan uu sii diyaarsaday sidii uu xamaa si gaar ah ula heshiin lahaa aanwaanta iyo wada hadalka iminka socoto n laga mxuuahay miro dhal ay noqon waayaan sida hadda ay wax u socdaanna la rumaysan yahayba inay mira dhal noqon doonin hindisahanna waxaa soo jeediyey jo bidan kob iyo soddonkii bishii may wuxuuna sheegay in israiil ay soo diyaarisay hase ahaatee waxaa la rumaysan yahay in maraykanka uu xoogaa ka bedelay waxbihii israaiil ay soo jeediyeen wargeyskan oo soo xiganaya marka dhowr ilo ayaa wuxuu sheegayaa in jo bidan uu sidoo kale aaminsan yahay in heshiiskan gaarka ah ee uu la geli doono xamaas in lagusoo deyn doono ama in lagu soo furan doono saddex muwaadin oo kale oo amerikan ah oo la rumaysan yahay inay ku geeriyoodeen dagaalka khaza iyadoo aan la kala garanayn ma markii dagaalka uu socday toddobadii oktoobar miyay dhinteen iyagoo midad ah miyay xamaas qaateen mise waxay ku dhinteen intii hadda dagaalka uu socday lama xaqiijinin warbaahinta weli sir rasmi ah uma ogaanin waxyaabaha maraykanka uu u damaanad qaadi doono ama uu siin doono xamaas si heshiis uu ula galo oo ay xamaas maxaabiista usoo usoo daayaan waayo hadda xamaas iyo maraykanka wax ka dhexeeya ma jirto sida israaiil iyo xamaas dagaalka ka dhexeeya oo kale marka maraykanka wuxuu isaga bixin doono oo uu xamaas siin doono ilaa ay hadda lama yaqaano saraakiishii ay soo xiteen warbaahinta n b c na ma xaqiijinieetkaleeto warbaahinta israa-el iyagana qaarkooda waxay leeyihiin inaysan ogeyn maamulka joe biden maalinta ama goorta iyo qaabka uu u bilaabi doono wadahadal uu la gala xamaas haddii miiska wadahadalka iminka saaran ay fashilmaan waa tahay akhbaaraadka soo kordha ayaan wararkeena dambe idinkugu soo gudbin doonaa markana aan isla fiirino saacadihii lasoo dhaafay dagaaladii rafax ka dhacay shiqoolladii loo dhigay ciidanka militariga israaiil iyo wax weliba aad uga baahan tahay halkaas xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta weerar kale oo ay xasuusan doonaan ciidankai israa'iil ayey ka fuliyeen dhankaas iyo magaalada rafax diyaaradaha dagaalka israa'iil ayaa la arkayey iyaga oo kusoo degaya xadka falastiin iyo masar si ay u gaaraan dhanka galbeed ee magaalada rafax diyaaradahan waxaa la sheegay in halkaas ay u tageen daabuulida dhaawacyada iyo meydadka ciidanka israa-iil oo maanta lagu dilay howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen guutada ciisadiin al qhasaam garabka militari ee dhadhaqaaqa xamaas telefishinka al-jaziira warbaahinta gudaha iyo kuwa n israa-iil ayaa baahinayaa macluumaadka ku saabsan in halkaas maanta weerar qorsheysan uu ka dhacay lana arkay diyaaradaha nooca baaja loo yaqaana ee helikobter-ka ah kuwaas oo kusoo degaya golbeedka magaalada rafax si ay dhaawacyada iyo meydadkaba u daabulaan howlgalkan waxauu ka dhacay agagaarka xerada shabuura lagu magacaabo oo dhanka rafax ah xoogaga iska caabinta ee falastiiniyiinta ayaa gaadmo waxay ku dileen ciidan badan oo israa'iiliyiin ah xili ay ku sugnaayeen mid ka mida dhismayaasha ku yaala deegaanka shabuura islamarkiiba waxaa la sheegay in halkaas ay gaareen diyaarada dagaal oo gurmad ah iyo kuwa soo daabulayay dhaawacyada kadibna xogaga iska caabinta ee falastiiniyiintu waxay bilaabeen inay hoobiyaal ku garaacaan dhismaha weerarka uu ka dhacay iyo agaarkiisa waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay xooga geyska caabinta ee falastiiniyiinta lagu yiri waxayna ku qasabnay ciidankii israaeil inay u dhexeeyaan wax dhintay iyo wax dhaawacmay sababtoo ah askar badan ayaan ku dilnay weerarka qorsheysan ee xerada shabuura dhismaha ku yaalla kuwaas oo qaarkooda ah saraakiil ciidan israaeil ka tirsan goobtan ayaa lagu waramayaa in shirqool loogu diyaariyey waxaana agagaarka guriga sidoo kale markii weerarka uu dhacay xoogaga iskacaabinta ee falastiiniyiinta ay la eegteen qoryaha shiishka ee ya alquul iyo sidoo kale hoobiyaal xogagu maaysan sheegin tirada rasmiga ah ee ciidanka israaeil ay maanta ay ku dileen deegaanka laakiin waa weerarkii ugu xooganaa oo ka dhaca dhankaasi iyo galbeedka magaalada rafax taas oo keentay in diyaaradaha dagaalka israa-iil dhankooda ay gantaallo ku garaacaan magaalada rafax waa tahay halkana ayaan idiin soo dhigi doonaa sawirrada iyo warbixinadaas ay qaar ka mid warbaahinta caalamka tabinayaan oo aada ka, -ka akrisan kartaa adigana waa tahay markana aan isla fiirino dhankaasi iyo magaalada kaahira kulan ayaa waxaa uu dhexmaray xogeyaha arrimaha dibadda ee mareykanka antony blinken iyo madaxweynaha masaarida cabdulfataax cal siisi sidii horeybaaan idinkugu sheegay in antoni blinken uu ka degi doono magaalada kaahira kadibna uu tegi doono magaalada talaabiib waa safarkii sideedaad oo uu ku tago dalalka bariga dhexe tan iyo markii dagaalada todobadii octoobar sanadkii lasoo dhaafay ay bilaabeen hase ahaatee arinta n yaab kale waxay tahay in blinken uu leeyahay xamaas ayaa ah kooxda keliya ee diidan inay aqbasho heshiiska a hindisihii uu jo biden ku dhawaaqay ee saddexda marxaladood marayay ee lagu fasaxayay maxaabiista ama laysku wadaarsanayay dagaalkana lagu joojinayay maadaama israa'iiliyiintu ay aqbaleen laakiin ilaa iyo waqti xaadirkan ma jirto warbaahin iyo madax israa'iili ah oo qiray skinay heshiis la galayaan dhaqdhaqaaqa xamaas lakn lama garanayo in israail iyo maraykanka ay arintan isla ogyihiin israailna ay si hoose heshiiskan u taageersan tahay laakiin ay iska dhigayso inaysan heshiiskan ama hindisahan diyaar u uh, ahayn marka bannaanka la yimaado waana sababta keenaysa marka in blinkin uu yihaahdo israail way aqbasho hindisahan ee xamaas dhankooda oo uh, keliya ayaa laga sugayaa blinkin uh, waxa uu leeyahay ama um, u uh, yiriba kadib markii uu kulan la qaatay cabdulfataax al seici xamaas ayaa ah kooxda keliya ee diidan in hindisaan ay saddexda marxaladood ka kooban ay aqbalaan oo maxaabiista la isku dhaafsanayo hase ahaatee hadalkaasi waxaa jawaab cad ka bixiyey sami abu zuhri nin la yiraahdo oo kamid a hogaamiyaasha sarsare ee xamaas oo u waramay wakaalada wararka ee reuters waxa uu leeyahay brinken isaga ayaaba caqabad ku ah waana caqabada dhabta ah ay hortaagan in heshiis israaiil iyo xamaas ay gaaraan sababtan waxa uu leeyahay inmaraykanka isagoo iska dhigayo inuu ka inu mid yahay saddexda dowladood ee u kala dabqaadayo israel iyo xamaas ayaa haddana hal dhinac ayuu la safan yahay wuxuuna yidri koox dax dh e, dowlad dhexdhexaadinaysa laba kooxood in mid ka mida labadaas kooxood ee la safato waxay caddeen utahay in aan la doonayn in heshiis la gaaro ama labadaas kooxood inay heshiis gaaraan marka caqabadda koobaad waaba maraykanka ayuu leeyahay abya saaxib yaal blinkan iyo cabdulfatax al siisi arrimaha waxay ka wada hadleen wada hadalada sida lagu sheegay qolaal kasoo baxay labada xafiis oo looga hadlayay waxyaabihii ay ka wada hadleen intaas ayaan saaxib yaal barnaamijka kusoo afmiraya ee nabadi